ورتدوا اسمها هي هرمرينتا وحبرشده دلكا او بلشده مغاعه كو دخله ايامانت سي رسميه او شيعيه انو يحي مشرح مدحوين 2022 2025 xildhibaano siyaasiin duubab dhaqan iyo qaybaha kale gudisan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay xafladda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ka qaybgalayaasha ayaa qiray in Abdulal uu halgan dheer u soo galay horumarka tacliinta dalka soona saaray jiilal aqoon leh oo bulshada wax taray baahida bulshada leedahay si uu daboolo Cabdiraxmaan waxay bahda waxbarashada ama bahda aqoonta ama culimada diinku ay noo qadimeen ama aan taariikhdiisa ku naqaan inuu yahay qof dadka anfacay waxa dadku waxbarashada dhinaceeda ruuxdu uu awalka ka jiray laakiin waxaan rajaynaynaa inuu meel walba oo baahida qaran niman ka jirto inuu kabo Abdulal wuxuu qabtay waa la ogyahay isma saaxna inta uu iskoolo ka furay inta uu dad maslaxeeyay inta uu dayax lacag la'aan wax ugu dhigay inta dadka danta yar uu caawiyay oo barbaariyay Abdulal ma laga sheekeynayo maanta sheekadiisana cid walba ayaa og waxaan leenahay Abdulal guuleysto walaalkay professor Cabdiraxmaan macallin oo loo yaqaano Abdulal oo maanta meeshan ku soo bandhigay inuu yahay murashax madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya biidnillaahi waan soo dhoweynaynaa anoo afka odayaasha ku hadlaya anoo afka dhaqanka soomaaliyeed ku hadlaya anoo afka qaraabada ku hadlaya professor soo dhawaaw aan leeyahay maadaama ani aan reerishado la'aanahay waxaan dhahnaa moogtay hebelow hebel aan kula heersanaan dhahnaa marka madaxweynaha aan kula heersanaa abaalmarin uma ahane aan maantan aan danteena ku gaarno aan soo dhawayno Abdulal muxuu ahaa shubciisa shanta qaaradood uu joogaa dadku wax baraya madaxweyne noqday xildhibaan cabdixakiin macalin axmed ayaa sheegay in professor Abdulal uu qalmo xilka madaxweynaha dalka maadaama uu wax taray bulshada halganna u galay horumarinta tacliinta maadaama aan dalka joogayna waxaan la noolaa oo la joogay Abdulal iyo duruuftii dalkaani oo ku sugnaa iyo isagu dowrku ku lahaa jiil badan iyo dad badan oo umada Soomaaliyeed ka mid ah maanta inay runtii ka badbaadaan dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay kala duwanaa marka soo sharaxaadiisa ayaynu xilkan soo doontay kaliya maaha isagu inuu kursi rabo laakiin waa fursad uu umada Soomaaliyeed u abuuray inuu yimaado oo kursiga soo doonto waxaan rajaynaa murashixiin badan baa jira oo xilkan u taagnaayo hore u jiray oo soo sharaxay waxaan rajo ka qabnaa inuu noqdo khiyaaraadka mutawaffirka ah dadku ay heli karaan kuwa ugu fiican ee maanta la dooran karo inuu yahay rajaynayaa professor Cabdiraxmaan macallin axmed Abdulal oo jeediyo qodobo dheer ayaa kaga hadlay qodobadiisa musharaxnimadiisa isagoo sheegay inuu xoog saari doono arrimaha ay ka mid yihiin la dagaalanka faquuqa abuurida fursado shaqo xoojinta abniga cadaaladda dhismaha ciidanka in bulshada dhexdeeda ay heshiiso hoggaamin la'aanta dhibka ay leedahay yaanan u jeedin qof laba qof ama saddex qof oo isbedelaysa ka soo qaad waddankeena waxaa jooga 22,000 iyo ka badan ciidamo ajnabiya jooga waxaa jooga in ka badan 30,000 oo ciidamo kala duwan oo Soomaaliyeed ah waa 50,000 oo Soomaaliyeed haddana waxaa laga yaabaa dhammaantiinna qabtaan warwar amniina qabtaan maxaa sababay askartii qoryo waa haystaan xabado waa haystaan laakiin maxaa keenay waa in la isu diya maxay waay waxaas mekanismkii sistemkii shaqayn la xagee ka baxay waa in la keenay waxaad ogtihiin dowladnimadeenna federaalka ah ku salaysan ilaa maankii la aasaasay ilaa maanta waxaa ka jira iskhilaaf baa ka jira dowladdii dhexe iyo ay sheeg dowlad goboleedyadii maxay tahay mushkiladu waa mushkilo hoggaamineed waay taas marka ay saxanto ayaa wax badani ilaahay idinka iyo hagaagiyaan marka waxaa la rabaa ii sheeg mid oo waxaa la yidhi ma sooma ah ayaa soonkii afre wuxuu yidhi ilaahu san raxma haystee saasiga ogow soonkii buu iska cunay soonkii dambu yimi wuxuu yidhi ilaahu isla sidii waxuu ima siyaadine saas la soco waa qaab daran yahay waxaan ka wadaa xil baa la qaatay wafaa ka degay mid kalaa yimid waa sidii mid kalaa yimid waa sidii waa meesha
لغب إن لقفها ما ماشوا أي سرت كقرتين لفهم ومشكله جامنيد ضد بدن سومالي الواحد هن أقول يهنا وحامسين دبعتوين كأننا جمانت أندريمين وسيمتومس على مديه وعي لكن عذر كيما هدي ملاريا كويسو كان رأيو إنه حدريمسا إن وحكلا دريمسا ما تجينا بطلية وسيمت على مدوعي لكن عذر كي تقترب حكومة دينية سيلو هي ما دهيس تقترب ملاريا هيس ما دهيس سيلو هي كل شيء جيه وحنا أركين أمني درهذا دقال حما بركة دمان وحسوا على مديه عذر كهجام من هجان هجان حمان توعي تاسو حيوبان تي مركزين للصحة. بروفيسور عبد الرحمن معلن أحمد أبلال أو كم إذا هام ودو بحضة وحبرشة الدلكة السوق ملك الدوان كقصة شقيه حد سوح ويهي مشرح وتاجن حلكة وصر هي الدلكة فرتون محمود أحمد شبل تيفي مقدشة. Premier Wallet وأبليكيشن عصوب أو كوكان Premier Bank فإذوين كPremier Wallet وحا كم إذا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguuna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet